طيب قالوا له مريو وارنت قبل دينا وتحقد هذين أيضا وارد ما تحرض خد عادي حاس كيسي يا قبل أما قبل دي الشيء وحوي يا قبل عيرتها هو مهويد الشينا حد الضيالة دي ودم بيها مقالة كحية أو قبل كدوله هيا كسب أنت أنت هسي مرك الجرح يا مقاعد جذي دبعت لي أونك يا حرات كي هو إلى أنت هسي تبغى أقدر مسكحيا دبعت له سو جارس سوي دينيو حال وقحي حال قريه لاقحي محمد الفعل الوقوق راعية حال وجود ليا حال سببها أو أنت أنا كم متجستاني جوابته ذنو سنهين خوف كاسي مسكحيا إنه وح نقان كرو لا بعد اسمه ودينيس تامر أنا كسرته وحن صلوص وقالنا يا مدحوينا مصبيحي الحين السمالن يا وزير كيس الواسم تلوص قادنا يا محمد كاهن بسم الله الرحمن الرحيم كل انت وعن ونكسن اذا لهانتين بضاوه ديال كسو دواد برنامج كاني دبك هذا الوا انه قضب كاني كو يغي دونو وراركي او دنبيي مغالدا لاسعانود يا ددكي كا قحي حالدا اي كو سوغن يهين waxa kale oo ay noqodobkan ku eegi doonaa Puntland oo markale ka hadashay arinta magaalada Laascaanood qodobkaasi ayaynu ku falanqayn doonaa waxaana dhinaca iga fadhiyay wariyeyl Cabse oo aynu su'aalo door ka weydiin doonaa hadii uu rabbi idmo ilqasoodo aadama shantay gurada aan dhawayd dawada shan salaamayna way ramadaan kariin baan leenahay dawadayaashay wallahi warak bal hadeen ku horeen xaaladda magaalada Laascaanood wata guriyada horta maanta waa kowda bisha Ramadaan weeye oo bisha soon waxaan leenahay soon qaad ama Ramadaan warag dhamaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogan gaar ahaan dadka Soomaaliyeed intaas ma kala tago maanta oo ay Ramadaan kowtahay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Soolo oo muddo loo bilood oo xiriir aha wax yar mooyeen in badan ka mid ah dagaal ay ka socdeen xaaladada wali way iska cakiran tahay dadka magaalada ku noolna waa dad dareen ku jooga marka laga reebo intii ka qaxday magaalada ka baxday maartay ay u saamaxday duruftu inay ka baxaan oo ay ka cararaan madaficdii iyo dagaaladii magaalada ka socday xaaladda magaalada markuu waa mid cakaran Soomaaliland ciidamo badan ba meesha ka jooga koob badan oo kale oo milishadana way keento maalmihii la soo dhaafay waa la arkay muqaalo iyadoo lagu soo daabulayo gawaari waaweyn oo xamuulaha oo dhinaca Soomaaliland ka soo socdo magaalada ku soo socda dadka deegaanka iyagana waxa jooga dad badan oo ciidamaha oo hubaysan gurmadeena waa soo gaarayaan iyaguna sidoo kale dhufaysi ku jiraan oo walba qorigiisu haystaa bil Ramadaan waa la garay marka magaalada xaaladdu waa xaalad dadka ku nool magaalada haday yihiin dadkan deegaanka ee hubaysan iyo haddii dad shacab ah magaalada ku hareer yihiinba ay yihiin dad dareen ku joogaha oo sugaya xilliga ay xabadu markale ay dhicdoonto Soomaaliland waxa go'an tahay magaaladaasi in ay intay weerar ku qaado ay qabsato sababtoo ay u kor fadhido ay ciidamada ugu soo daabulayso ma ahan nabadgelyo inay raadinayso ma ahan waa colaado si abuurayo iyo kala fogaansho iyo dhibaato mar kale ay Soomaaliland la maagan tahay magaaladaasi inay ka dhacdo dadaalladii la waday ee ku aadanaa in xabad joojin rasmi ah laga ay ka dhaqan gasho meeshaasi oo la dhaxdhigo dadka deegaanka iyo ciidanka Soomaaliland ma guuleysanina waa fashil meen oo Itoobiya aan ogeyn oo isku hawshay in ay xabad joojin kala dhaxdhigto labada dhinac laguna qanciyo ciidanka Muuse Biixin inay ka baxaan magaalada garaadadana sidoo kale intay la kulmeen ay dhageysteen waxa ay doonayaan iyo go'aankooda iyo qorshahooda wuxuu yahay labada dhinac markay dhageysteen garaadaduna waxay dhahayaan waa weyn Muuse wuxuu yahay Muuse waa diiday inuu ciidankiisa meesha uu ka saaro weliina ciidanka ayuu ku soo daabulayaa taa oo macnaheedu yahay inuu markale uu doonayo Muuse inuu dagaal culus magaalada intuu ku qaado inuu ku qabsado oo uu kula wareego dadka deegaankuna iyaguna dad waxa waa is diyaariyeen oo iyagana inay iska difaacaan ciidanka Soomaaliland ayay u diyaarsan yihiin marka xaaladu waa xaalad iska cakiran weeye waxaana marka laga reebo dilalkii shakhsiga ah ee magaalada ka dhici jiray maanta oo bisha Ramadaan ay ku tahay sanadka 2023 xaaladii hore iyo marxaladii hore ay soo marjiyeen Laascaanood marxalad ka duwan oo ka culays badan iyo maanta oo ka dhibaato badan ay ku jirtaa waxaan rajaynayaa in aqalku shaqeeyo oo la joojiyo dhiga la daadinayo oo dulmiguna maartay oo qofkii dulmi wadan oo dulmiga joojiyo qofkii kaleetana uusan dulmi samayn isaga oo dulmi ka cabanaya way aad ba maasan tahay hadaynu eegno bal dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyaga xaaladoodu waa sidee horta dadku xaggan butaana waa u qaxeen oo boqolaal ba magaalada ka qaxday magaalada dad aad u badan oo dhowr boqol oo kun ku noola dhinaca dowladda Soomaaliya dad baa u qaxay waxaan daawaday
muqaal laga soo duubay dad u qaxay dhinaca dowladanka gaar ahaan gobolka doola ku sugan waxa ku jirta hooyo gabadheedii habad intay ku dhacday iyadoo ag taagan la dilay aabaheedna oo ninkii dhalay gabadhaasi ahna intuu Soomaaliland aaday maadaama meesha Soomaaliland ay xukumeysay uu doonay ama uu raadiyay xuquuqdii gabadhiisa sidoo u helay maadaama la dilay isagana gaari la jiirsiiyey oo magaalada ka qaxday haddii dagaalada ugu dambeeyay ay ka qaxiyeen oo ku sugan gobolka Doolo meel geedo la qotomiyay oo mariyo iyo maarta sharaaciye la saaray oo xaalad adag ay ku nool yihiin maxalliyan daawanay marka odaygii miyuu isna dhintay mise waa odaygii gaaru la mariyo waa dhintay gabadhiina waa tu xaqeeda raadinayaan waa dhimaato xaqooda ku dhacday haaskiisi iyo gabadh ama gabadhii dhashay waxa weeye gabadh ayarta ma hooyada dhashayna hadda dagaaladii u dambeeyay magaalada ka qaxiyay oo gobolka Doolo ayay ku sugan tahay oo qaxootay ku sugan tahay dadkaasina waxay ku sugan yihiin nolol aad iyo aad isaga waxaysan dadka deegaankana waa inay u gurmadaan dadkaasi oo ay soo dhaweeyaan oo maadaama maanta bishii soo nay ku tahay in dadkaasi la afuriyo oo heel iyo hoob la galab istaago waxaan fiiriyay oo arkay halka dadkaasi ay ku sugan yihiin dadka qaxay waxay u badan yihiin hooyooyin sababtoo ah ragga intii qori qaadi kartay iyo qori bay qaatay oo in dhimatay iyo in weli difaac ku jirta oo magaalada ku hadhay iyo isugu jiraan laakiin waxa qaxay waa dadkii da'daha hooyooyinkii caruurtii iyo dadkii kaleeta ee baahiyaha gaarka ah qaba dadka Doolo gobolka Doolo jooga ee halkaasi qaxa ku tagay meesha hadda ay ku nool yihiin ee hooyahan ay ugu nool yihiin marka aad daawato waa meel xitaa xoolaha caadi ah ee la dhaqdo aan lagu xareynin haddana dhulku de waa abaar oo xilli kulul baa lagu jiraa inkastoo meelaha qaar ay roob ka da'een haddana xilli abaaraha oo kulul baa lagu jiray geedo la qotomiyay oo guri caadi aan ahayn oo hata careeshi caadi aan ahayn lama heli karaan oo mariya la korta saaray bay dadkaasi ku hoos jiraan oo ay ku nool yihiin marka waa dareen xanuunkiisa leh oo maartay aad u aad uma aad maartay u adag waxa la soo bandhigay caruurtii magaalada ka qaxday ee yar yaray warqada dabcan loo qoray oo loo dhiibay oo ay ku qoran yihiin fariimo dareen iyo xanuun xambaarsan fariimahaasi caruurtaasi ay haysay gacanta ku hayaan warqadaha waxa ku qoran oo ka mid ah waxyaabaha lagu daabacay waxaan u baahanahay iskuul ma haysano biyo nadiif ah ma haysano cuntaan cunno waxba ma haysano waxaan u baahanahay hooy waxyaabaha kale ku qoran waxaa ka mid ah waxaan u baahanahay caawimaad walaashay iga yar waxaa dishay Soomaaliland todoba walaalaha ayaa waxaa dishay ciidanka Soomaaliland baa dishay ciidanka Soomaaliland baa dilay waxaan waayay saaxiibtay qaali Soomaaliland waxay dishay waa inay ka baxdaa laascaan waa inay ka baxdaa Soomaaliland waxay dishay hooyaday Soomaaliland waxay dishay aabahay weligana Soomaaliland qaymaana ka ahayn adu fariimaha noocaas oo kale taa oo dareenka dadka loo ay dadku dareenkooda ku cabirayaan oo fariimo xanuun badan ah yaa ku qoran dadkii magaalada ka qaxay dadkaasi inta meelahaasi gaadhay marka laga reebo in kale oo waxa jirta meelo kala duwan ku dayacan oo xaaladoodu ay maartay aad u adag tahay qofku markuu gurigiisa ku gaajaysan yahay gaajada iyo dhibaatada iyo baahida uu adkaysan kara laakiin marka magaaladiisi iyo dhulkiisi laga qaxiyay ee ku Soomaaliya hoos kale taa uu ka qaxiyay ee sabab uu qaxiyay aysan jirin ee uu meel waxa weeye ku dhibaateysan yahay uma adkaysan karo qalaajada iyo maatrafaadka intaasi marka laga reebo gaajada iyo dhibaatada iyo oonka iyo haraadka iyo hoylaanta haysata waxa u dheer maskaxiyan dhibaatada soo gaaraysa ee uu isweydiinayo maxaa lagu qixiyay maxaa guriga laga qixiyay maxaa madaficda lagu garaacayaa maxaa lagu dilayaa maxaa sababa oo arrintan aan ku mutaystay ani jawaabtoodana uusan hayn qofkaasi maskaxiyan inuu wax noqon karo laba cali isma weydiinayso taa mar aan ka soo tago waxaan tusaale usoo qaadanayaa madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne Soomaaliland iyo wasiirkiisa Alwaasan tusaale usoo qaadanayaa Maxamed Kaahin caruurtooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda maanta kama walbahaarayaan biyo iyo cabaan oo nadiif ah cuntay cunaan afur meel ay seexdaan oo hooy ah kama walbahaarayaan intaa way haystaan nabadgelyana waa haystaan laakiin hooyo hooyooyinkood la mid ah iyo xaasas xaskooda la mid ah oo rag ay qabaan
iyo hooyoyin kood lamid ah oo rag ay maartay dhalay ama rag ay dhaleen iyo caruurtooda lamid ah oo rag ay dhaleen ba maanta qaar waalidintooda la laayay qaarna ku dacdaraysan dhulkoodii dhul aan ahayn oo qaxay oo u qaxay madaficda ciidanka Soomaalina u garaaciyeen iyo hubkii ay la dhacayeen marka miisaanka cadaaladda la saaro ee musabbiix maanta uusan ka walbahaarin wuxuu cuno ee laga yaabo cuntada loo karinayo in laga soo dhadhamiyo oo cunto macaan oo saliiduna aysan ku badnayn meexa ay ku badnayn loo keenayo oo meel iska dangeega oo iska harsanaya oo dhismayaal qurux badan oo laga dhisay canshuurta sacabka uu maanta harsanayo hooyo ciidankiisu ay qixiyeen maanta ay ku dhibaataysan tahay gobolka Doolo iyo meelo kale oo ay maartay u caratay maciin bida oo ay ka caratay madaafiic ciidankiisa ay la dhacayeen musabbiixi miisaanka markuu isa saaro ee uu si caqliyana u fikiro ma garan kara waxa soo bixi kara xisaabta soo bixi karta ee xitaa adduunka markuu ka tago uu ilaahay la hortagi doono dhibaatadaas waa waxa la isweydiin doono dadka soomaaliyeed la qixiyey magaalada laga qixiyey ee aysan jirin sabab loo qixiyey ee maanta ku dhibaataysan meelo kale oo magaalooyinkooda aan ahayn ee afur la-aanta ee hooy la-aanta ee dhibaato maskaxiyan ay soo gaadhay ee ay jiraan caruur waalidiintood la laayay kuwa walaalahood la laayay ay jiraan waalid ilmihiisii la dilay ay jiraan ee maanta waxbarasho aan haysanin ee saa u dhibaataysan dhibaatadaas iyo dulmigaas kuwa geysa way ka soo bixisa uga soo baxdaba waxaa dhici karta muuse iyo caruurtiisa caruurta la laynayo iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliland ee raalli ka ah dhibaatadan inay ka soo baxdo iyaga iyo caruurtooda iyo maarta ehelooda inay ka soo baxdo musiibadaas iyo dulmigaas ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka la dulmeyna wax xijaab ah u dhexeey ma jiro waana dadka ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo dadka la dulmay baryadooda uu ilaahay aqbalo weeye waxaa dhici karta musiibadaas iyo dulmigaas marka uu yimaado in ay xitaa saameyso kuwa aan dulmiga qayb ka ahayn haddaan dibadda u xasuusano marka ay dhibaatooyinku ay dhacayaan waxaa la yidhaha markii ay musiibadu ay timaado waxa weeye munaafiqa iyo muminka labadaba way taabani oo way maartay way ku dhacaysaa ilaahay hortiisa lagu kala baxayaa markaas qofkii dhibaatadan intay ay ku dhacday ee aan waxba geysaninna ilaahay buu abaal agtiisa ku leeyahay kii dulmigaasi geysana de ilaahay baa abaal marinaya isagana waa dhibaatadii baa laga abaal marinaya marka dhibaatadaas maanta taagan waad soo bixi doonto weliba mar dhow soo bixi doonto aan daahi doono hadduu eebaha wadal ogolaado marka waxaan leenahay cid walba oo maanta wixii dhacay waaba dhacay ku hawlan inay dhibaato geystaan oo ay dhiig daadiyaan ka jooga bil rabadaan weliba xurmada lagu jiraa intaasaan le waa dardaar aad u qurux badan way bal haddaynu eegno dhanka Puntland mar kale ayaa arrinta laascaanood ka hadashay maxay sheegeen Puntland madaxweynaha Puntland ee madaxweyne kuxigeenka Puntland Axmed Crash baa ka hadlay fariin walba aan filayo inuu ku soo beegay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka ayuu diray oo uga hadlay xaaladda magaalada laascaanood fariintiisaasna waxay isugu jirtay dhowr nooc qaybta hore waxa uu ugu baaqay ciidamada deegaanka ee laascaanood in ay amniga si gaar ah ay u sugaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka si maartii dhibaato aysan u dhicin oo dadku ay gaar ahaan kuwa magaalada ku sugan si nabadgelyo ah oo jawi degan iyo xasilooni ah ay bisha barakeysan ugu cibaadaystaan oo ay Ramadaankana ugu soomaan ta kale waxay ahayd in Puntland ay aad uga xun tahay waxa ka dhacay magaalada Lascaanood ee dhibaatada ahaa iyo dadka ka qaxay waxa uu sheegay inay jiraan dadkii magaalada ka qaxay badan oo ka mid aha oo meelo kala duwan ku dhibaataysan wuxuuna Puntland gudahaanba iyo dadka shacabkaaba ugu baaqay in dadkaasi la afuriyo oo qof walba awooddiisa iyo inta uu karo uu qayb tiisa uu ka qaato oo dadkaasi lasoo dhaweeyo oo si wanaagsan bisha barakeysan Ramadaanka inta lagu guda jiro culays weyn la iska saara sidii loo afurin lahaa maadaama guryahoodii ay ka soo qaxeen oo dagaalada ay uga soo qaxeen adigu fariintiisu intaas
بيسوق جرتي منا عن مركب وجو رسي بتاني كهذا شو تاني أنت دخلك وبلغذي مركب الدوم بكهذا شيء نعس مال لأنه حكسو بحيسي هذا أي وجود نسي بتان أو أي كشجسي إن إذا ما بتان كثرة أي قيب كي هندخلك بتان أي قيب كتاعي دخلك دعي مجرد الله سبحانه مركب فرنت أحمد كراش وحن راعينا يا قفل بقى صوماليات تدخل إسكو ظروف إيو إسكو مارت أي حالات كمجرد مانت qof waxa jira baahid ay hayso oo laga yaabo inuu gurigiisa ku sugan yahay maanta nabadgelyo iska haysto qofkaasi isagana de wuxuu u baahan yahay midki walaalkii ahaa ee dariska la hay u dhaw ama wax haysta soo gaarsiin kara ee ka fog inuu gaarsiyo oo bisha markaysana ramadaanka ajir badan baa la in la afuriyo oo dadkaasi qof walba awooda intu maartay intu awoodo karo inuu qaybsiyo doorkiisa oo ka ciyaaro si gaar ahna dadka sabab ay san jirin looga qixiyay magaalooyinkooda magaaladoodii iyo dhulkoodii amaanta ku sugan ama butan ku sugan dowladayaan ku sugan ama ku sugan meel gaab ah ee la saxano dareed ka tahay ee aan waxba haysan dadkaasi waa in si gaar ah oo hagar la'aan lagu gurmado qof walba Soomaaliyeed una dareemo qof walba hadii uu maanta tagnaan lahaa booskaasi xaaladda uu ku sugnaan lahaa iyo sida uu ugu baahnaan lahaa gargaar ee walaalid Soomaaliyeed uu ugu dirsan lahaa baaq sababta waxa dhici karta mid maanta intii kaamaro loo hor istaago baahidiisa soo tabin karo iyo ku aan la gaari karin soo tabin karin oo meel ku dhibaateysan oo erkaada dhulka dheera dadkaas markaa waxay u baahan yihiin in midka dibadda jooga iyo midka gudaha jooga dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyay in ay sawirtaan maanta hadii xaaladaas ay ku sugnaan lahaayeen sida ay ugu baahan lahaayeen in loo gargaaro in la fursiyo in hooy loo sameeyo in biyo loo geeyo waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed arintaas waa in lagu balaarugo dadka Soomaaliyeed waa in garab loo noqdo la garab istaago heel iyo hoob loo muujiyo si gaar ahna bisha barakeysan Ramadaanka xil weyn iyo maartay culays weyn la isaga saara ayaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed arintaas aan ku dhiirigelinaynaa Ramadaan mubaarak baan leenahay meel kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed aad baad mahadsantahay saaxiibkayga caasi waxaan jeclahay in fariintaadaas muhiimka ah ee daaran dadkaasi dhibaateysan ee colaadu soo kacisay ama soo barakacisay haddana bisha Ramadaan gaaray in la kaalmeeyo in ay gaadhay baan jeclahay daawadayaasheena waxaan rajaynayaa dad fara badan oo barnaamijyadeena ku xiran haddii $1 iyo $2 kaliya ay isku daraan kumanaanka kun ee na daawatay kuna hagaajiyaan meelaha loogu talagalay iyo cunqaasha iyo dadka laascaanood jooga in ay wax badan ka tari lahayd dadkaasi dhibaateysan ee soo barakacay guryahoodiina laga soo barakaciyay haddana Ramadaanku uu ku helay barnaanada iyo geedaha hoostooda waxaan jeclaa inay fariintaasu ay si islaamnimo iyo si Soomaaliyeed iyo si walba oo aad u dareemi kartaan ay idiin soo gaadho ugana jawaabtaan intaas ayaan jeclaa inaan barnaamijkeena ku soo gabagabeyno intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waxaan idinkaga sii tagaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh